kaasi ka jeediyay madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ugu horeyn uga hadlay dagaalka dowlad goboleedka Puntland ay kula jirto ururka Al-Shabaab laakiin deegaanada maanta uu ka soo cusboonaaday ee Puntland ku yaalla meel muddo dheer nabad ahay oo aanay nabadid ku jirin waa dadka Soomaaliyeed digniinay u tahay marka maanta waxa meel la dhaafay iyo meel ay nimanka nabadidka ay cabsidayaan iyo cid ay ku reer yihiin iyo cid ay si gaar u turayaan inaanay jirin taas marka waa astaan maanta intiini awo ku qanacsan laakiin intiini aan ku qanacsanayn inay ku qanacdo dagaalka nabadiidka shabaab ay ka wadaan Puntland noogama duwa waa uu soo xawilay qabyo ninkeeda dhammaystira ayuu ka dhabaynayaa oo ah in Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ah Puntland lagu abuuro ama loo xawilo ayaan ka shaqaynayaa isaga oo markaasina halkeedii kasii abaqaaday tallaabadii uu qaaday 2016 duulaankii ku qaaday gobollada Mudug iyo Nugaal ee unugyadii argagixiso markaasii halkaasii dooniyo intixaar dheer uga qaaday uu yiri Puntland hala mashquuliyo weerarna lagu qaado qorshihii oo kale ayuu wadaa saacado kor ayay ahayd markii dowladda federaalku ay shaacisay gaar ahaan wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta Al-Cadaala ama Al-Qabyaala uu si cad u yiri kooxdii Al-Shabaab ee laga saaray gobollada Mudug iyo Hiiraan waxay aadeen dhanka Puntland ayay isku urursanayaan waa waryaab iyo amakaa ku noqday qof kasta in wixii shalay ka soo yeeray Muuse Biixi ee ahaa laascaanood Al-Shabaab iyo argagixisa ku sugan in xasanah afkii si Muuse Biixi uu ku hadlayo isagoo ula jeeda Puntland ayaan argagixisa wax weelana halkaan aad kula wadaagi doonaa qodobkan waan dul istaagi doonaa waan faahfaahin doonaa waxaan sidoo kale markaasi qaadaa dhigi doonaa oo karkarin doonaa qodobada iyo tallaabooyinka ay qaadeen kooxda damul jadiid iyaga oo markaasina halkoodii rabay inay ka sii wadaan duulaankii qaawanaa ee aysan cidina ka qarsooneyn ay ku qaadayeen Puntland dhammaanta waxaan ka codsanayaa fariintan inaad laygla dhacdaan sii shargaraysaan aad gaarsiisaan laamaha ammaanka Puntland intii karaankayga ah anna wasaabyadooda iyo barahooda gaarka ah ayaan ugu diray muuqaal aad u mahadsan tahay saaxiibayaal waa qodobka koowaad waxa la yiri waranka iyo weedha maxaa isku soo aadiyay xasan saacado kor wuxuu yiri waxaan la dagaalamayna argagixiso baan bartilmaameysanay ku sugan gobollada sanaag iyadoo Puntland ay soo saadhay war ahaa in xoog iyo awood iyo bacbacda uu xasan u wada sanaag in deegaanka isagu ka soo jeeda ee Eeldheer ee xilligan go'doonsan iyo madaxtooyada Soomaaliya oo loo jiro wax ka yar 40 km inuu shabaab ku duqayo ama ka xirmo ama ka saaro taas ay ku burburtay ayadoo halkaasii ay joogto ayaa Al-Cadaala haddana saacado ka hor si cad oo bareer ah wuxuu yiri argagixisadii ka soo duushay laga saaray Hiiraan iyo Mudug iyo Galgaduud baa waxay aaday Puntland haddaba maxay tahay xogta iyo macluumaadyada aan helay waa gartood waxaan lagula xisaabtamin duulaankii qaawanaa ee ay shalay Puntland ku soo qaadeen 2016 iyadoo oo markaasina si cad oo xadan Sheekh Maxamuud warbaahinta uga lahaa sidii muuqaalka qaybta hore ay kula wadaagay oo codkiisa 2016 dagaalka Al-Shabaab ama argagixisadu waa inuusan ku noqon deegaano gaar ah uusan kali ku noqon ee dhibtu ay Soomaaliya oo dhan ay wada gaarto hadalkaasoo shacabkii iyo dadka Soomaaliyeed ba ilaa yaab ku noqotay oo ma taqaanaayo xasanna wixii uu soo aruuriyey 1600 buu argagixisadii keenay Garacad iyo toga suuji garmaal oo Nugaal ku yaalla waa la laayay si loo katiba ka dhacday boqolaal baa loo qabtay cagtana la mariyay waa hadalkii waa halkii Al-Cadaala argagixisada uu sheegayo maxay tahay ee xilligan uu leeyahay Puntland ayay isku urursanayaan horta waa laga shishay waa laga sakayo koonfurta gobolka Mudug argagixisadii joogtay ayaa la soo raray sida xogu ugu soo gaarayaan oo macluumaadyada ku helayo waxay argagixisadaasi isku urursanayaan inta u dhaxaysa deegaanada Wasil iyo Gawaan ee koonfurta gobolka Mudug argagixisadaas waxaa la rabaa in la soo gudbiyo oo mashruuca dekedda Garacad iyo eriyadaas lagu carqaladeeyay maxay yihiin markay tallaabooyinka ay qaadeen damul jadiid ama nacaybka awoodaysan dagaalkii u lahaa Al-Shabaab baan ku qaadaya dalkan xoreynaya wuxuu noqday in Puntland duulaan lagu soo qaado waa cadeynaya qofna gardarro laguma aado qofka ma taqanay muslimkaana
بن يوحن جرين يبرو بغاندا لغاما سوان قضا بينايا تلابا كوات اي قادم كوحة دمو الجديد كو وعي بلابيان سوعلينتا برعبادات سبياها بنتو لان لوغي آمين بحا انتا وير رأي برعبادات دوكست مركب كي قدن بيايي اي وحي كغاة تنشن مليان ادلو ولي واسي سعدا حقياك فلانيان واغار كحيباها قبل لده مدوك جنو قال سبياها بدو انتهين ديا اما دكادة قراعد اي سنبايس وغيهلين لوغان آمين بحا واتلابا دو كواتا يقادين لابا وحي أبابلان معارض كي بنتو لان اللوغس او تروانا دي دور الشدا وعاكم إذا تيم كي آران جان وحلال أغوصة فين سيدو كلانا أي سيعد ورباهين توقالها أيان وزير فقه إيو واد مغلي سان يقول له بنت سومالا لان سيدو اللو تاتاب توين بنت لان لو تاتاب سومالا لان لمت بنت لان لمت تاتاب جريني وإلا تاتاب تعمل سيدو سومالا لان لو تاتاب مركاسنا وحي شعب كقضيان إلي اللد قال لما يرموسبيحي وبدا إتوبية كيبي بل سقرشها حسن بالله صدقاي يا إسماعيل عمر قال لبضا الله صلى الله شعب كسغيال يبين بأجليان يسوى حسن هذا المساجد وتكعي يتوبي إنه ما عاد قد ذكرته يتوبي وقانا قرشا يوى يكشف غيان أولي سلوكا يا لو بين قوريا يا يتاي عدا عن سياسة داقون يا يتاي عيالك وحسن وحسن وشوي ولو جدا معارض كيبا الأبابلي ما تغانا وفقي ما أويرا نكتب حقوش يا حسن بنت لان فتغال الليالي نمانكي ان تيم كي دورشين كلوغا اتكاداي المديار حمر بيحلقا كوسوغي حتى نوينو اسنا لا سودا واول الدفاعي دورشدا كو دفاعي جري او دغال كي بوداسا كو تاغيرسان waxay leeyihiin idinku mushaar nasiya anaga buntulaan wax walba aad ka rabtaan ka fulayne waa wax aan looga xumaado in dadka doonaya inay masiirka buntulaan lagu aamiro ay saas u dhaqmayaan ee aad oo buntulaan ay soo gaaminayaan waa marka waa qodobkaas waa qodobka labaad wey talaabooyinka ay qaadeen waa kow burcabadeeda laba mucaaradku ay abaabulayaan ama dagaalka soo la socday dhahayn gala goray waxbad karida wajiga hore ee dagaalku Puntland baa ku adkaatay balse wajiga labaad waxaa la soo daabulayaa xilligan argagixisada labadaas qodob ee hore labaduba waa wax laga adkaan karo mucaaradkana waa la xalin karaa burcabadeedana waa la xalin karaa balse qodobka saddexaad waa mid qatartiisa leh muxuu yahay waa abaabulka shabaab سيل لو هذا بقوله يا هبكي أقوم بدنا أيها كوحة أركي حسدة أهج عن تقولي تاني مركي وحسن الشيخ محمود ماذا فرماج الشباب مرة ما ينول الله دجال ما فرماج قرشها وقوم يجري ينول الله دجال ما أوكي فرماج ما هو الله دجال من الشباب بل سعيدا كغرين كصومالي يذهب كذا ويهست ما علنا إنه يسبدل يما ذا أما ما دحين هو كنا قاعدين كحرنا أو يهبكي إذا ما الصومالي ما دحين فرماج أكتوبر أما هو سجى إذا ما دي رتري أو ربينه هل مرة دجال كوكا كوحة أركي حسدة لما هي إذا كانت تلاقي ولد مي إذا ما ذي كلام سماري يقول لي سراكيل شاوي فرحان قرارو شتى غيو ما تغنى يسون نجو إن شاه مع بو أوي سراكيش إذا كحوق دل إن كورنيل تورو أوي كل هو يقول لي كل هو سراكيش وده مش معناته إنه تقول كل هذا حياة الجزيرة كوبكي إذا كغرين كسماري يجو أو ما تغنى يي كونتين راء أي كوحة يجي حسنا لوري qorshaha socda mucuye wayn kooxda awood buuxda u sii si ay Puntland ugu weeraro waa qorshahaas waa u fay waan u hubay shabaab waxaan leenahay waynu isna qaanaa hadda isugu ma keenay rayso iskeensiya uu abaabulay isagoo markaas ugu soo daabulay koonfurta gobolka mudan waxa ugu weyn ee dhagarta uu damacsan yahayna waa in Puntland horumarka gaar ahaan mashruuca dekedda garacad iyo amniga Puntland ay ku taamilo qaaday ee ma taqaanaayo uu khalkhal geliyo sidoo kale Puntland uu ku mashquuliyo ama Puntland si joogto dagaalkaasi ku mashquulin hadaba awi mid baan ka baqi lahaa anigu waxaan ka baqi lahaa in shacabka Puntland ay yihiin sida shacabka kale ee Soomaalida gaar ahaan koonfurta kale shacabka Puntland iyaga ciidan ah taasoo garan waayay xasan horta wuxuu aqoonway dadka uu weerar ku qaadayay weerar Puntland dadku iyaga waxay yihiin ciidan tusaale yar dagaalkii suuji garmaal ee 2016 yaa la dagaalamay shabaab yaa argagixisada godka galaan sheegay waa shacab uu kuma dhexdhigan hadii shacabkan ay kuma dhexdhigan lahayeen sida koonfurta kale ahaan lahayd balse shacabkanu ayadoo dagaal sokeeyo lagu jiray oo wadankii SDF ma taqaanayay inta gaalka lagu soo duulay la saaray baa hal mar waxaa la qabsaday bacaad weyn ilaa iyo boosaas
دقال كيسو كيبا وقال لي لو نمان كاسو علي ياسو كما ديقا وحسن داير وسوحي كرا عي سليد سيقاشين لما دي في يو كلا داعدة لو كوني نعتون حسن سوق هذا دونيو كسو كري شبابك وقال لوغا وحي كون داعي وريه وحا كلا هاي ربا ديجي با قور عي إذا ماذا بنت لانا دقال كاسو كنا توي راي خساري اللي قارسي وقال لوغا هلوغ يهان تولي بالبا وحان لان ناي شباب بوراه انو قجرا وينو سنغان ساعدا بوراها ميل حنا كذا بنتا ولا يقان ولا يهي مركز سؤال قلنا غيره سمال الله بيعرر والدولة السلك كوايل مين مره وين وسنغانا سوس على اللين وين نكره لا عربنا شعب كبوت لنا واحد لا يه وكاسة بدحينها أدلتين أما أي ربان نمان كي أرن جاني وتيم كي معارض كها المادي يانو إن أي كجدان بتك وين لقى في الجبنة ده وين هرمك بنت لنا لا يشغل أدبان الدين سلام يا